kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka markan waxa uu weeraraya Denmark. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku xadgudbay dhulbadeedka Denmark. Haddaba maxay tahay qorshahan uu damacsan yahay? Mise Denmark ayaa qorshe kale leh? Barnaamijkeena ayaanu saaxiibyaal ku faaqidi doonaa. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa laba jeer oo ku xadgudbay badda Deenishka ah ee loo yaqaan Baltic, iyada oo siyaasiyiin sarsare isugu soo baxeen meel u dhow dabaaldega dimuqraadiyadeed ee jimcihii la qabtay. Dhacdooyinkan ayaa dhacay iyadoo xaflad sanadla ah oo ay ka soo qayb galeen sharciyaqaana sarsare iyo ganacsato ay ka socotay meel u dhow jasiiradda. Markabkan dagaalka ee Ruushka ayaa mar la'aan soo galay biyaha Denmark 8 saac iyo bar markii saacaddu ay ahayd, iyada oo mar kale saacado yar kadibna ay ciidamada qalabka sido ay sheegeen in ay markan heleen bayaan cad kadib fariin idaacadda ka timi ciidamada badda ee Denmark. Markabka ayaa isla markabkiiba ka dhaqaaqay, ama isla markiiba ayuu goobta isaga dhaqaaqay iyadoo aan ilaa iminka tallaabo la qaadin. Jasiiradda la yiraahdo Cristiano Jaristanso waxa ay 300 oo kilomitir oo u dhiganta 190 meel u jirtaa dhulka Gariiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Jobe Cavor ayaa u yeedhay safiirka Ruushka kadib dhacdadan, isagoo raba inuu wax ka weydiiyo qoto mas-uulinimada iyo dhibaatooyinka ay wadaan iyo daadansigan aanu loo meel dayin. Ayay si buuxda markaan u diidan tahay Denmark oo ay u aqbali leedahay Ruushkan waxa uu geysanayaa bartilmaameedyo aanu hadda Denmark anfici doonin, waxaana ay ku baaqeen oo ay Twitter ku soo qoreen in ay tix raaci doonaan siyaasadda adag ee Ruushku uu damacsan yahay. Xeeladaha cagajugleynta ma shaqeyn karto, Denmarkna waa kama dhibayso, ayuu safiirka Ruushka loogu yeeray lagu yidhi isagoo si toos ah loo fahansiiyey. Wargeysada todobaadlaha ah ayaa qoraya warbixinno kala duwan, waana arrimo adag oo siyaasadda la xiriira. Si kastoo ay ahaataba, ma jiraan qatar degdeg oo ka dhana dhacdadan, ayuu yiri wasiirka Gaashaandhigga Morten Barskov. Waxaanu sidaas u sheegay warbaahinta maxalliga ah, waa inaan aqbalnaa in badda Baltiga ay noqoto meel ay xiisaduhu ka jirto ama dagaal uu ka jiro, ayuu yiri Barskov, isagoo intaasi ku daray in tani aysan ahayn markii ugu horreysay Ruushka uu ku cadgudbo dhulka Daanishka la yiraahdo. Denmark waxay xubin ka tahay NATO, waxayna u dirtay labadaba qalabka lidka taangiyada iyo nidaamka gantaalaha lidka maraakiibta ilaa Ukraine tan iyo markii Ruushku soo duulay ama uu ku duulay waddanka Ukraine 24-kii Febraayo. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa bishii hore sheegay in Kiev uu bilaabay inuu helo gantaalada harboonka ee Denmark ay ka helayso, taas oo keentay natiijada iskaashiga ka dhexeeya dalal dhowr ah. Jimcihii Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay ku garaaceen laba gantaalo nooca harboonka ah ee laga leeyahay dalka Ruushka goobo istaraatiiji ah, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo ay sheegtay inay ku dhufatay markab Ruushku leeyahay oo wata hubka lidka maraakiibta oo ay reer galbeedku siiyeen safarada Ruushka, iyo sidoo kale dhadhaqaaqooda si degdeg ah uguma ay jawaabin codsiyada iyo faallooyinka iyo emailka loo diray maadaama qaladaad cusub ay galeen. Difaacayaasha Ukraine ayaa markan eegaynaaye weli waxa ay xoogga saarayaan difaaca magaalooyinka mantanaha ah ee Severodonetsk iyo Luhansk ee bariga waddanka Ukraine. Ruushka ayaa geeyay ciidamadiisa ugu badnaa si taageero uu u helo weerarkooda aagga Severodonetsk iyo Luhansk, laakiin difaaca Ukraine ayaa weli xoog muujinaya sida lagu sheegay cusboonaysiinta ugu dambeysay ee macadka daraasaadka dagaalka ee ISW, isaga oo sheegay in ciidamada Ukraine maalmo kadib ay soo rogaan celiyeen. Milatariga Ruushku waxay awooda dagaalka ugu badan isugu geeyeen in ay qabtaan oo ay la wareegaan Severodonetsk iyo Luhansk, iyagoo ka faa'iideysanaya falalkaasi iyo sidoo kale go'aannada dhinacyada hordhaca ah iyo guulaha ay gaareen. Waxaana soo gaaraya khasaare aad u badan si ay sidaas u sameeyaan
ayay tidhi hay-adda fadhigeedu yahay Maraykanka ee ka faallootas xasaradaha iyo sidoo kale dagaalada dunida. Guul muhiim ah ayaa la gaaray, sida ay sheegtay hay-adda carruurta ee qaramada midoobe dhankeeda. Waxay soo dhaweynaysaa ku dhawaaqista weerarada magaalooyinka. Save the Children, hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan carruurta, ayaa soo dhaweysay bayaan siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku nool magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo ay ka go'an tahay in laga fogaado weeraro, qaraxyo oo dhaca ama ka dhaca magaaladan iyo magaalooyin kale. 3 sano oo wadahadala kadib, Ireland waxay jimcihii ku soo bandhigtay Geneva qaybo waaqabyo qoraal oo ay ku dhawaaqistay doonayso. Tani waa guul muhiim oo lagu aqoonsanayo isbeddelka colaadaha casriga ah ee saameynta xun ku leh nolosha carruurta. James Danzolow ayaa sidaasi leh, Ukraine iyo Ruushka ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan markan xaquuqda carruurta ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in durbaba baaqyo caalami ay soo baxayaan. Ruushka ayaa sii daayay daawashada filimo laga sameeyey cabsida iyo godoominta Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay Ruushka uu sii daayay dhakhtar u dhashay dalka Ukraine oo muuqaalkiisa lagala soo baxay magaalada godoomsan ee Mariupol oo ay gacanta ku hayaan kooxda dowladda. Associated Press ayaa sidaasi warbaahinta u sheegtay. Yulia Beskov oo Ukraine looga yaqaano Tayra ayaa isticmaashay kamerada jirkeeda ah si ay u duubto dadaalka kooxeedka ay wadeen muddo 2 toddobaad ah si loo badbaadiyo dhaawacyada oo ay ku jiraan 2 askarta Ruushka iyo kuwa Ukraine. Waxay u wareejisay muuqaalada suxufiyiinta AP ka shaqeeya, kuwaas oo mid ka mid ah waa la baxsaday isagoo ku dhex jira bam 15-kii Maarso. Tayra iyo saaxiibkii waxaa maxbuus u qabtay ciidamada Ruushka maalintii xigtay. Yelena Beskov oo loo yaqaano Tarya oo ahayd daawadaha Ukraine oo loo dabaaldegay ayaa jimcihii la sii daayay, iyadoo Ruushka laga dalbaday in ay hubiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Iibinta dhanka kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka iyo Ukraine ayaa ku dhacday xaalad xun, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warameysa in qorshaha Mareykanku uu kaga iibin lahaa Ukraine 4 diyaaradood oo nooca loo yaqaano MQ-1C la hakiyay, sababo la xiriira walaaca laga qabo in qalabka casriga ah ee ilaalada uu galo gacanta cadowga. Diidmada farsamada ee iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sare loo qaaday intii lagu guda jiray dib u eegis qoto dheer oo ay samaysay maamulka amniga tiknoolajiyadda difaaca ee Pentagon-ka, kaas oo loo xil saaray ilaalinta tiknoolajiyadda qiimaha sare leh ee ka badbaadaysa gacmaha cadowga. Reuters ayaa tiri iyada oo soo xiganaysa 2 qof oo aqoon u leh qorshahan iyo howlahan. Dhanka kale, weli cadaadis ayaa saaran dhinacyada qaramada midoobe ayaa dhankeeda sheegtay in khasaaraha rayidka uu ka badan yahay 10,000 oo qofood oo lagu dilay Ukraine. Qaramada midoobe ayaa sheegtay in ka badan 10,000 oo rayid ah la dilay, oo ay ku jiraan 400 caruur ah oo ay hadda ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka. Ilaa 4,509 qof ayaa lagu dilay, 5,508 kalena waa lagu dhaawacay ilaa saqdii dhexe ee xalay magaalada Kiev oo ku beegnayd 16-ka Juun. Xafiiska qaramada midoobe ee xuquuqda aadanaha ayaa u sheegay warbixinteeda maalinlaha ah, dadka dhintay waxaa ku jira 2,294 caruur ah oo ay qaramada midoobe xaqiijisay. Inta badan khasaaraha rayidka ee la diiwaangeliyey waxaa sababay isticmaal koobka iyo walxaha qarxa ee saameynta ballaaran geysan kara, oo ay ku jiraan madaafiicda culculus iyo hababka gantaalada badan, iyo sidoo kale gantaalada iyo weerarada cirka, ayaa lagu yiri bayaan isaga oo intaasi ku daray in tirada dhabta ah ay u badan tahay mid aad u sareysan ay noqon karto. Waxaana lagu baaqay in laga feejignaado weerarada argoosiga ah ee dhibta u keeni kara dadka aan waxba galabsan ee shicibka ah ee qeybaha ka ah kuwa ku nool waddanka Ukraine. Baaqyada Ukraine laga soo saarayo ayaa si isdaba joog u taagan, waxaana laga cabsi qabaa in dhibaatooyin badan hadda ay ka dhashaan qorshayaashaasi. Gudaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenna
tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.